culimada iyo odayaasha deegaanka sooljoogto ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa ay ka codsadeen dadka muslimiinta iyo qurba joogta deegaankaasi ka soo jeeday inay ka qayb qaataan masaajidka deegaankaasi. masaajidkan oo gudihiisu qabyo yahay ayaa waxaa lagu wadaa in mutuleel la dhigo, waxaana ay ka dhawaajiyeen culimada iyo odayaashu inay iska ururiyaan barahaan lacagta uu ku kacayo mutuleel dhigista masaajidkaasi, inta kalena ay ka sugayaan dadka muslimiinta. waxaana hadaladoodii kamid ahaa kanaan taaganahay goobtani waa masaajidkii magaalada sooljoogto. masaajidkan waxaa dhisay dadka deegaanka ayaa dhisay muddo dheer ayuu dhismiisu soo socon jiray. ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyay oo uu noo dhismay. masaajidku markaa heerar fara badan oo kala gedisan buu nala soo maray. masaajidkii iminka masaajid ahaan wuu dhisan yahay, laakiin waxyaabo fara badan oo masaajidku u baahan yahay baa jirta. waad aragtaan intaa kala barhka waanu jafnay. waxaan u hunguroonay inaanu masaajidka marmar dhigno dadka deegaanka haddaanu nahay. arrinkaa waanu isu xilqaanay. laba meelood masaajidka marka loo dhigo meel ahaan baanu diyaarinay. meeshii waa diyaar oo waa noo yaallaa marmarkii oo maaragtay masaajidka qaybtiisa dambe ayuu noo yaallaa. qaybtaa dambena awood baanu u weynay waa qaybtaan hadda maaragtay lagu tukanayo. marka dadka islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa maaragtay ama codka iyaga maqlaya ama maaragtay warka iyagu u gaadho inay naga soo caawiyaan lambarkow masaajidka marmarkiisa inay nala dhammaystiraan. laba qaybood marka loo dhigo qayb ahaan qarashkeedu wuxuu noqday lacag ilaa $2,000. qaybta kalena intaa in leeg ayay u baahan tahay. sidoo kaleeto masaajidku male minaarad male oo ah waxyaabaha masaajidada ay u baahan yihiin. sidoo kaleeto masaajidku dayr male oo waxaa noogu oodan laamo yaryar oo xoday ah oo ariga iyo dameeraha iyo geela aan midna naga celinin. sidoo kaleeto qolkii loo dhigi jiray soolarada iyo waxyaabaha masaajidka agabkiisa masaajidku male. marka dadka islaamka waxaanu ka codsanaynaa in laga soo caawiyo. haddaad tihiin dadka islaamka ah ee na daawan doona ama na arki doona ee warbixintaydu gaari doonto gobolka Cayn iyo islaamka oo dhan ba meel gudaha iyo meel joogaanba inay naga saacidaan baahida masaajidka oo fara badan oo anagu aanu dabooli kari weynay. xilqaanag sidii hore nagama hadhin sidii baan dagaalka u wadnaa masaajidka. minaarad male sida macalinku uu sheegay, dayr male, baraagtu waa mid yar, suliyadu waa laba mid kaliya, baahidiisu way fara badan tahay. waxaanu isu xilqaanay inaanu dhigno marmar oo san gobol dambe iyo mujtamac dambe iyo wax la soo gufamina yeelan. waanu kicin kari weynay fayskii anagu aanu awoodnayna waanu diyaarinay. intii kala baahidiisu idinkeeda sugaysaa dadweynow islaamka dhageysanayo ama la daawanayo. waxaanu la hadlanaa dadka dibadda iyo gudaba joogay gobolka Cayn iyo islaamka oo dhanba meel ay kasto ay joogaanba inaad baahidaas si degdeg ah nooga tixgelisaan oo naga saacidaan. hore waanu iskala rafanaynay saxaafadna ma naqaamiyeen ismaana taagin way naga taweynaatay waaba qarsan leen haddaanu awood u hayno. marka dadka muslimiinta ah ee daneeya goobaha cibaadada sida maxadada ama masaajidada waxaanu ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay naga kabaan baahida masaajidka. imika naga qabiyo ah sida la tilmaamay awalan gudihiisa oo marmarkii dhammaystiri lahaa oo anagu aanu badhayno aanu hayno oo aanu jeclaysanay intaanaan gacanta saarin badhka kale in laga saacido ay israacaan oo masaajidku uu qabsida ku qabiyo beelo gudihiisa. annaga taa jeclaysanay waxaanu leenahay muslimiinta cibaadada jecel ee camalka u tartamow maamaaba waxay ahayd masaajidna dhagax dhigo madan la markaati dhigo dhagax dhici maanta joogaado ninka xabad marmara dhigta ama xabad mutaleela dhigta nimba sidoo u yaqaano waa dhagax dhigiyo ilaa inta cibaadadu ka jirto masaajid gudihiisa waa shay ku joogaya ama waqaf waalidka u bixi ama adigu naftaada u niyoodo waad u baahan tahay dee u soo tartan waana halkii laga oran jiray la kala dheere orasa maaho waxyaabaha noocan oo kala nin nasiib laba hela oo ilaahay haleelsiya. waxaanu leenahay minaaradda gudahiisa masaajidka dibadiisa dayrka intaaba hana laga soo saacido islaamka iyo muuminiinta. waxa weeye hawsha masaajidka aan u dhex taaganahay ee qabyada waxa weeye marmarka kala barka naga taagan. masaajidka in qaybina marmar noqoto qaybina boor noqotona waa dhibaato. dadka muslimiinta cibaadada jecel ama hawshan oo kale ka faa'iideysto waxaanu leenahay ka faa'iideysto marmarka kala barka maraya 2500 lagu qiyaasay israacsada. cabdirauf aadan cadi wararka telefishinka caalamiga ee BC 24 Buuhoodle.